keda aad iyo aad baad u salaamantiin waxa farxad iyo maanta inaan mar labaad ku soo dhaweeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenkiisa magaalada Dila mar labaad waxaan leeyahay magaaladu waa wadani 100% halkan waxa kugu diyaaray dhamaan shucuubta Dila oo dhan oo wax ka maqnayn ku soo dhawow baan ku leeyahay madaxweynaha waad soo daasheen assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh madaxweynaha ee xisbiga ee wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi ciiro musharax ku xigeenka xisbiga wadani ambassador maxamed cali oo cabdi waxaan idinku soo dhaweynaa iyo waftiga deymaha badan ee hoggaaminayaan ee hoggaanka xisbigu ka mid yahay xogayaasha garabka haweenka golaha dhexe dhammaantii waxaan idinku soo dhaweynaynaa degmada Dila oo aan idin leenahay ku soo dhawaada gacmo furan sida la wada socotaan degmada Dila mudane musharax waxa ay ka raadan tahay baahiyaha aasaasiga ah arrimaha aasaasiga ah ee dawladdu ay qaban lahayd sida waxbarashada caafimaadka biyaha waxaa jira gudoomiye in MCH-ki magaalada degmada Dila uu ilaa xilliga bilaa dhakhaatiir yahay oo aanay lahayn umushu wax dawal dhiig joojin oo lagu sameeyo sidaa darteed waxaan doonayaa degmada Dila doonaysaa in ay xisbiga wadani waxa ugu horeeya uu qabanayaa uu noqdo in ay caafimaadka hooyada iyo dhallaanka si muuqda miisaan wax looga qabto ugu horeyn markaan ku guuleysano haddii aan la yiraahdo in guuleysanaynaaye jagada madaxweynaha haddii aan la yiraahdo xisbiga wadani degmada Dila iyada waxa laga rabaa oo ay u diyaarsan tahay
إن أي دوراتو حسبيغا وداني سيمو يغ ميسالة عدكو دو أمي ديسان أي كوميل مريان كونا كينان اسبدالكا لدونا يو إن أودالكا ما تكادعو هدي الله ودلو قرادو ودقما دل واحي نغو دوتا تاوغوه ريسي أغونا عدكا بدالي إي آني قفكا بايدين هدي الله ودلو قرادو واركوكو بشارين نغو دوميتان هدي الله قرادو runtii maasadan waxay ka hadlaysaa dareenka shacabka Soomaaliland oo dhamaantiiba doonaya isbeddel doona een maasadan oo bilaabaysa waxay leedahay cadceed baa soo baxdo bulsho iyo ciiltira la helay aruur iyo ciroolaba midka aan la ciidaynay dunidu nagu raacsan tahay ana ku cadeynaye codkaaga wadanisi ilmi baa umad lagu haga hoggaamiye caadiliyo hogamiye aadil iyo rag aad amal ko taqaan ayaa cudud qiimaliyo ogow adka lagu kaba ana ku cadeynaye adkaaga wadansi hisbiga la ila kulmiye isagoo mucaarida weynu aragne isagoo muhaafidana waan arkayna halka u dhaafi maayo hisbigan wadani Cabdiraxmaan ciro hoggaaminayo maxamed cali cabdina ku xigeenka uu yahay waa la raagsaday waqtigaa nagu dheeraaday dadkan waqtigaa ku dheer maanta muddada wax la dooranaya nagu dheer xoogaha laga soo qadimaan odhan lahaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu xisbiga wadani iyo madaxdiisa iyo kaaliyayaashiisa iyo inta gargaaraysa iyo inta haddii la garab socota waxaan leenahay soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada niyad faraxsan ku soo dhawaada albaabkii dilaad ku soo dhawaada awdal ku soo dhawaada ummadda joogta oo dhanna ku soo dhawaadaan idin leenahay kala reebi mayno waxaalla waxa dad jooga awdal iyo salalbaan idinku soo dhawaynaynaa iyadoon magacyo kale lahayn idinkuna sidoo kale u qaata haddii la idhaahdo waxaan leenahay dadweynaha sharafta loo halkan isugu yimiday aad baad u mahadsan tihiin qoladan haddii aan xisbigu ballan bay qaaday innaguna aan ballan qaadno sidii aan codka u siin lahayn ay u soo bixi lahaayeen aan ballan qaadno annagu waxaan nahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Bakri waxaan nahay imiga halka lix xildhibaan maan ku joognaa inta kalena way soo socotaa haddii ilaahay yidhaahdo waxay codkoogii iyo codkii taageerayaashoodaba waxa ay siinayaa wadani haddii alla yidhaahdo waxaan leenahay dila waxay u baahan tahay dibudhis dila soo ma baahna dibudhis dila soo ma baahna dibudhis dila liikii dubiyey dib miyuu dhisi karaa bay ma dhisi karo musharaxa jagada madaxweynaha ee xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi iyo safiir maxamed cali ow cabdi labada musharaxe aynu wadno ayaa dilay noo dhisi doona insha allah reed ilaad aad u maasan yihiin waftiga uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha xisbiga taageerayaasha xisbiga degmada dilaal dadkeega dhammaantood asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa waqti safar horena waan leenahay waxaan idin leeyahay reed ilaad in badan baynu is aragnay farteenna hadalka waxaan u dhaafi guddoomiyaha farteenna xageen dhignaa xagee la dhigayaa soo sidaa maaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu soomaalida noolaato dhowr jeer baa maalmihii ugu dambeeyey maray dilaa waa la kaftamayaa maanta berigii hore calaamada kulmiyaadiisi ku badnaan jiray laakiin maanta waa iscadaysteen waanu ka nimi bari gobollada bari baanu ka nimi Soomaaliland gobollada waxaanu ku soo aragnay dadku inay isbeddel doonayaan waxaa noo caddaatay idinkuna inaad baradheeraysteen oo isbeddel doonaysaan sawsaas maaha yaa la bedelaya hayna dhaafo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu shaqayno ka shaqayno
وحاكل دورين أي وحويان من عرق أغيا يعني نورك أغيا وحال أغيا ما نك عرق أغيا إلينا وتجرنا ورحيد من رجع نوينا وحال نراهي ما نك نورك أغيا أنا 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 الله برسول الله يا عفواتك يا غيا يا حرمتك يا غيا حرمتك يا اخواني اسواكم والله دعوي وقت ما نبي راوغت ورلوه ينبرابيا ديما وين نقول بينا ديما وين هو هلاينا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته هلكا وحان كسلام يا مدحوينه كخيغنك وطني يا مدحوينها وطني waa kala soo salaamaya ummada faraha badan la sida farxad leh u soo buuxisay garoomada ay reew wadani arigu waxaan ahay dadkii kulmiye taageer jiray qolo kulmiye ka soo diday baan ahay qolo kulmiye ka soo diday baan ahay waana la arki doonaa waxaan ku soo diday waxana weeyii waxaan rabnaa isbeddel baan rabnaa horta cid kastaa sahan bay u dirataa dawladda anagu sahankii aan diray xildhibaanka iyagii wakiilkii wuxuu na yidhi maanta halka roobku ka daay ee nimcadu ay jirta nabaduna ay taalla waa wadani wadani ha noolaado waxaan taageersanahay dhammaanteen wadani dadku وطني مو تاجرسي يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آدي يا آدبان. قبل كاود القارة هم بورمي. إني قلت صوت ويني يا سيدي وينيت إقي رضا لهايت. حزبي قوداني. هرمود كاوي هاي. قدومي يا حزبي قا مشرحة. محايا هايدي. عبد الرحمن عبد الله عرو. إيو محمد علي عبدي وحاني ليهاي آدي آد بعد أمها السلتين سيدي قيمها لهاي شرفت لهاي قايها لهاي ملقها لهاي إيد نو صور دويسيل وحان هم بليين إينا برعو شيخ بربرة وحي انتي أو صومري مشرح مدح وينا عبد الرحمن إرو وان هم بليينينا محان لينا هاي قول وطني قول يا قبر نمدها قول يا قبر نمدها وحان اني شيقا يا اي ارباكا هدي وقتي فرتينا ايا قوشا وحكا سوالا قاتي دولكي والا قاتي دكدي بربرا والا قاتي إمك قبوري دلكي أي كواس نايم بالبايا عيا مركا وحان إليه هاي قصي تيغالي مينو قوشة إيالي قوشة إيالي إذن كان إلهي قربكي إنها قلو السلام عليكم ورحمة الله horta inaynu guulaysanay waxaa lagu garanayaa ilaa markii aan Hargeysa ka soo baxnay ilaa aan Boorama soo gelaynay waa guri waa buul waa wado waa buur waa geed calankii wadani unbaa saarnaa soo isbeddel ma doonayno so isbeddel caafimaad qaba ma doonayno so mustaqbal ma doonayno so ma doonaynaa inaynu xorriyadeenni dib u soo qaadanno so ma doonaynaa ina hantidii la dhameeyey ee la cunay ee la qaatay inaynu soo celinno so waddankeenna ma doonaynaa inaynu gacanta Soomaaliland dib ugu soo celinno haddaba maxaynu u baahannahay horta mid baan idiin sheegayaa wasaaraddii dhammayd ee arrimaha dibadda halkii ay aqoonsi ka raadin lahayd dilaal bay noqotay dilaal soo dilaalka ma garanaysid
dilaalku markuu laba meelood kale iibiyo buu waxoogaa yar qaataa soomaa warde kadib baa la iibiyey dilaal buu qaatay haamihii baa la wareejiyey dilaal baa la qaatay eribodkii baa la wareejiyey dilaal baa la qaatay waa halkii caareeyee qubuurihii dadku ku aasnaayeenna waa la dilaalayaa oo waa la weydiistay waxa lee halkanna blood nooga dhig waxaan leeyahay inta bidaarta lena ha is ilaaliyaan blood baa la moodiya waa la iibin doonaaye wasaaraddii dhammayda ciyaaraha miyaad aragteen war wasaaraddii ciyaaraha miyaad aragteen waxay noqotay wasaaradda hurdada way seexatay soo maaha innakaa toosinaynaa wasaaradda ciyaaraha waxay noqotay wasaaraddii hurdada waynu toosinaynaa waynu kicinaynaa xaqi baynu soo ceshanaynaa soo maaha eerboodyadeenna waynu hagaajinaynaa dalxiiskaynu hagaajinaynaa ummaddaynu u furaynaa waddankeenna waxaynu ka dhigi doonnaa waxaana la arkin oona la maqlin insha allah bismillaahi kariim boorame waxa weeyaan hooyadii soomaalilan soo maaha waa halkii soomaalilan laga asaasay waa halkii soomaalilan laga taagay waa halkaynu soomaalilanna aynu codka ugu siin doonnay insha allah bismillaahi kariim waddani waa halkay waddani ka soo bixi doonto soo maaha soo fartiina uma deeqaysaan soo maxabada iskuma ogaano farta yaynu taagaynaa yaynu u codaynaynaa soo xabada iskuma ogin soo ilaahay idinkuma oga soo aadmigu kuma oga sidaasay noo ballanaa inantii qaaliga ahayd ee nafteed hura ahayd ee waxalla waxa ay geysatay aanay jirin ee laakiin jacayl ay u qabto waddani ilmaheedii ku weyday waa inantaa waynu ducaynaynaa waynu ducaynaynaa waynu ducaynaynaa xisbiga kulmiye waxa uu ololaynaya wasiiradii badhasaabadii agaasimayaashii guud wuxuuna ugu ballanqaaday muuse biixi inaanu wax isbeddele ku samayn doonin ee nin walba booska uu jooga u hayn doono oo isagu uumi kursiga odayga uu ku fadhiisan doono hadduu cod ka helo war ma taasaynu yeellaa ma taasaynu oggolaannaa waxaan leenahay wuxuu ballanqaaday waddani inuu dalka isbeddel ku sameeyo isbeddelkana gacanteennaa inoo haysa codkeennaa inoo haya yeeli mayno wasiirada maanta jooga ee ballanta uu qaaday kulmiye inuu maanta ku soo noqdaan miyaan ogolaannaa miyaan ogolaannaa waddani ha guulaysto bismi illaahi raxmaan raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina maxamed sala allahu calayhi wasalam halkan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta gobolka ree awdal ee quruxda badan leh habliyeynamaba leh salaadiintooda cuqaashooda culimaadiinkooda dhallinyaradooda gaar haraa haweenka sida u dhan yihin iyo hooyooyinka halkan ka salaamaya waxaan halkan ka salaamayaa musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo ka soo jeega ku-xigeenku gobolkan awdal waxaan halkan ka salaamayaa wafdiga ballaadhan ee siyaasiyiinta ee xisbiga waddani dhammaantood waan ka salaamayaa halkan waxaan ka salaamayaa bahaweynta xisbiga waddani ee dibadda iyo gudahaba dalka joogaan halkan ka salaamayaa waxaan gaadhsiinayaa farriinta ay u dirayaan bulshaweynta gobolka awdal ee quruxda badan lihi ee halkan joogta wallaahi inaanay soomaalilan meel laba ka dhicinta halkan ka dhacday maanta waxay uga dhacday miyaad garanaysaan idinkuma ammaanayo beeniga maaha kulmiya saasuu ku baxday waa xishbi saydaan saasuu wasalaamu calaykum waraxmatullah soo dhowaynta xisbiga waddani
aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Haddii aanu nahay wasiiradii gobolkan ka soo jeeday, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. waxaan guushii wadani maanta halkan ayaynu ku xaqiijisannay inuu wadani guulaysanayo. Wadani ha guulaysto, wadani ha guulaysto. Asbaabtii uu ku dhacayay kulmiye way idiin wada caddaatay. Waad ogtihiin sicir bararku halkuu marayo. Waddanna hadduu sicir bararku halkaa gaadho, wax u hadhay ma jiro. Kulmiye wuu dhacay, wuu dhacay, wuu dhacay. Waddani wuu guulaystay, wuu guulaystay, idinkuna guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. buurtaas koofiyaddayda weeye. gobolka awdal iyo sereldha masallahayga weeye. labadaba tolka ibaa ii tolay. codkiisa cidda u siinayana isagaa halkaa ka sheegi. codkayga cidda u siinayana isagaa halkaa ka sheegi. anna waan ku hoggaaminayaa. waddani ma siiseen codkiinna? waddani ma siiseen codkiinna? waddani ma siiseen codkiinna? maanta waa sheeko. cishada lagu ridayo weeye murtidu. cishada lagu ridayo iyo ay noo ballana. kuwa weecsan ee maanta meel kale u weecsan kolley halkaasay ku ridi doonaan. waxaan farayaa inay halkaa ku ridaan. halkaa inay ku ridayaan baan hubaa. ha guulaysta waddani, ha guulaysta waddani. nadooga dambayn maayee, ha guulaysta waddani. inaan awlo ahaynoon intiqaabka naqaanoo ninkaan soo egmannaa abidkiiba dhacay nin macid baa inkiraysa maya. wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. kheer awdalo, waynu kala raagnay. aad baan ugu faraxsanahay inaan fagaaraan soo taaga maanta. waxaan idiin soo gudbiyey anoo burca jooga fariintii ay reer burca ay noo soo direen. waxaan maanta iyagana u gudbinayaa fariinta aad u haysiin burco. jawaabtii baan u hayaa. waxaan leeyahay hablihii iyo inamadii qulqulxooda badnaa ee reer burco bari iyo galbeed isku raacsanaa guud ahaan gobolkii Togdheer, waxaan idinku gudbinayaa reer awdal waxay idin leeyihiin waan idinku raacnay. codka inaan wadani siino waan idinku raacnay bay leeyihiin. intaa ka bacdi in badan baynu ka qaylinay reer awdalow anu halka runtaa kama leexleexdo. waxaynu in badan ka qaylinay dalkan wada lahaashihiisa. waxaynu in badan ka qaylinay saami iyo wax la mida. waxaa ku maqan salaadiinteennii qaar. waxaan idiin sheegayaa wakaa i maqlaya cira maanta, wakaa cira i maqlaya anaa u hadlaya. waxaan idin leeyahay reer awdalow codka maanta lagu soo baxayaa waa codkiinna. boqol kun oo foodaan haynaa. haddaa codkaa waddani siisaan wabarna kay ku maqnaan maayo uu iman. aad iyo aad iyo aad idinkoo mahadsan. hal qodob un baa ku cidhiidhiyaayo. waxaan idiin sheegayaa hadduu kulmiye idin yidhi bari cod badani ma jiro, dal badan unbaa jiraa, waxba kama jiraane dal bari. cod iyo dad fiicanba way joogaan. waa walaalaheen, waan la qabsanaynaa, waan la shaqaysanaynaa. ugu dambaystii walaalayaal, kulmiye wuxuu u yaqaanaa waageeni maxamed biixi. waa ina biixi yoonis hooyadii baan sheegi karaa. waa asal nin reer Hargeysa. ninka reer Hargeysa waageeni u yaqaanaa. reer awdal muxuu hayaa? maali naga dhiga. aad baad u mahadsantihiin. fagaaraha cadceed badan baa taagan. waxaan ku soo dhowaynayaa murashaxii madaxweyne ku xigeenka xisbiga waddani maxamed cali sibista ugu soo wareejiyo murashaxa madaxweyne. waxaad muujiseen, waxaad ku hamiyeysaan oo ah inaad isbeddel doonaysaan Soomaalilan in isbeddel ka yimaado. doorashada soo socota ilaa idankiiba inoo dhacasaa, si nabada inoogu dhacasaa. waxaan rajaynayaa cadceedda aad taagan tihiin, waxaad u taagan tihiin, waxay muujinaysaa dareenkiinna inaad ka quusateen kulmiye iyo xukuumaddiisa.
oo aad rabtaan xukuumad daryeel iyo cadaalad iyo sinaan la timaada oo isbeddel gobolka ka keenta iyo dalka Soomaaliyaanba. Soomaaliland dhibaatooyinka ka jira iyagoo ay badan yihiin oo sicir barar leedahay oo qabyaalad leedahay cadaalad darro leedahay ayaa haddana maanta markaad eegto gobollada intaa soo maray gobolka awdhow wuxuu leeyahay intaaba wax u dheefsan cadaalad darrada ku dhacda iyo qabyaaladda dalka ka jirta isaga si gaaray u taabataa soomadiidna taasi soo diyaar umay ihdin inaan beddelno dowladda kulmiye fartiinna ayaad ku beddelaysaan bori laguma beddelayo caqli baa lagu beddelayaa waa farta dareenkiina aad muujiseen maanta waxaan filayaa oo aan rajaynayaa oo aan ku iimaan qabaa inaad ka dhabayn doontaan oo aan fartiinnu ay tahay far aan lagu murmaynin oo xisbiyada kale anay waxba ku lahayn soo sidaa ma aha waxaan aad uga xumahay oo aan tacsi u dirayaa qoyskii iyo heladii uu ka geeriyooday wiil ku dhintay maanta dila oo aan filanno inuu ku dhintay sharci darro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahu akbar, allahu akbar. Soomaaliland ha noolaato, awdal ha noolaato, Boorama ha noolaato, Boorama ha daqayeen dhammaan shacbiga gobolka awdal, gaar ahaan degmada Boorame ee sida aan la qiyaasi karin ee mugga leh ee milgaha leh sharafta leh noo soo gelbinayay dila ilaa iyo halkan caasimada gobolka awdal ee Boorame. Hablaha, dhallinyarada, odayaasha, salaadiinta dhammaantii waxaad u leenahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan arkayaa layna sheegay inaan xisbi wadani ahayni ka jirin Boorame, sow siyaas maaha, ma jira sow maaha, codka cid kala siin maysaa sow maaha. Insha allahu hadafka xisbiga wadani waa weeye inaanu dhisanno qaran aynu wada leenahay, qaran aan cidi kala lahayn, qaran aan gobol gaar u lahayn, qaran aan qabiilna gaar u lahayn. Waanu dhisaynaa qaran aanu nina qabiil wax ku heli karin, nina ku waayi karin, insha allahu hadii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu dhisaynaa qaran aan cidna loo burin karin, cidina qadi karin baynu dhisaynaa. Waxaynu dhisaynaa qaran xilalkiisa iyo dhammaan awoodihiisa loo sameeyey haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu doonaynaa qaran dadka walaaleeya oo mideeya oo aan qoqobin qabyaaladda ku dhex beerin sida hadda kulmiye, sow siyaas maaha. Qaran dhallinyarada daryeela oo shaqo abuur sameeya, kulmiye ballanqaad baynu uga baahanay maanta, isaga waxuu ku gaaye saaxiibkii Muuse halkan buu idin yimi oo wuxuu yidhi nabad oo dhan askar baan ka dhigayaa. Miyaynu u baahanay in nabad oo dhan askar laga dhigo? Waxaynu u baahanay nabada jaamacadaha ka baxay inaynu aqoontooda ka faa'iidaysanno. Qaar saraakiil way noqon karaan, laakiin waxaynu u baahanay inay aqoontooda ka faa'iidaysanno. Adduunku maanta wuxuu isku dhaafay qoloba qoladay ka tacliim badan tahay oo human resource-ka isku dhaafeen maanta. Wadamada qaar baa dhoofiya aqoonta. Waxaynu u baahanahay aqoonta ardada jaamacadaha ka baxday inaynu askarka wada dhigine, ka dhakhtarka inaan dhakhtarkiisa uga faa'iidaysanno, ka xoolaha bartayna xoolaha uga faa'iidaysanno, soo sidaas maaha. Waxaynu doonaynaa waxbarashada gobolkan gaar ahaan jaamacadda Camuud waxay ka mid tahay astaamaha waxbarashada Soomaali oo dhan, gaar ahaan Soomaaliland. Maanta Camuud waa jaamacad weyn, Soomaaliland oo qudhxda ma dhigato, Soomaali oo dhan ma dhigata, soo wax lagu faano maaha. Waxaynu doonaynaa inaynu tacliinteenna tayeyno,
waxaan u baahanahay si aanu shaqo u abuurro inaynu dugsiyada farsamada abuurro oo kor u qaadno haddii la ka dhigo. Walaalayaal, waxaynu u baahanahay maanta inaynu garanno awoodda aynu leenahay. Walaalay, maroodigu isaga xayawaanka ugu weyn, laakiin awooddiisa ma arko. Shacabiguna isaga awoodda leh, laakiin awoodda haddaad arki weydo waxay noqonaysaa ayaan darro. Awooddaadu waa maxay? Waa codkaaga. Codkaaga madaxweynena waad ku abuuraysaa, midna waad ku bedelaysaa. Kaa bedelaysaan dee waa garanaysaan. Waa kuma? Waa kulmiye? Soo la bedeli maayo? Sudan Jaambiir baa sheegay oo wuxuu yidhi, bedeluu, bedeluu, bedeluu buu yidhi. Soo bedeluu maaha? Waa bedelaynaa. Horta waxaan ka xumahay tacsiidaynayaana ninkii dhallinyarada ahaa ee maanta ku geeriyooday degmadaynu soo dhaafnay ee Dila. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waalidkiina sabir iyo imaan ka siiyo. Mas-uuliyadda rada ka dhacday waa in ciidanka booliisku baaro oo ciddii dembiga leh la soo taagaayo la saara haddii la ka dhigo. Waalidka aad baan uga tacsiidanaynaa, waa la qaybsanaynaa murugadooda. Kulmiye meel walba rasaas buu ka ridaya. Aynu u dulqaadanno afartan habeen baa hadhay. Waa la ii sheegayay hadda xafiiskii wadane ee Sayla in askar la soo kaxeeyo rinji lagu marinayo bilkhasaba. Xafiiskii wadane baa rinji la marinaya, ciidanna uu yaalay rasaasna wala dhacaya dadka. Waa hal darro, laakiin waxaynu doonaynaa xabiibada waa la mid. Waxaynu doonaynaa inaynu bedelno. Waxaynu ku bedelaynaa farteena afartan maalmood ka bacdi. Waddanka dagaal ma rabno inagu, laakiin waxaynu rabnaa inu farta ku bedelno. Farta ka xoog weyn rasaas. Bedeluu, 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 kulmiye bedeluu. Waa inoo ballantaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.